caweysnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka kala socotaanba waa mar kale iyo baxle media 24 weli waxaynu ku guda jirnaa wararkeennii maanta oo arbaca ah 3 July 2024 halkaad igala socotaan waa idaacaddii difaac qaran ee warbaahinta ubaxle media 24 aad kala socoteen Birmingham, UK. daawadayaal wararka aanu idaacaddeenna caawa idinku hayno waxa weeye arrin ku saabsan saldhig military oo uu Maraykanku ka samaysanayo Jamhuuriyadda Soomaaliland. taasi oo sida wararku ay sheegeen dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka codsatay dalweynaha Maraykanka inuu saldhig military ka samaysto Jamhuuriyadda Soomaaliland. saldhiggaas oo sida la sheegay xilligan baahi weyn oo difaac loo qabo. sida ay qirtay warbaahinta Shiba Intelligence oo laga leeyahay waddankan Ingiriiska, waxa ay warisay in Sheikh Tahnoon bin Sayid oo ah la taliyaha amniga iyo madaxa hay'adda sirdoonka ee Imaaraadka Carabtu uu la kulmay ninka magaciisa la yidhaahdo Sheikh Sulifaan oo ah la taliyaha ammaanka qaranka Maraykanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Maraykanka. mar uu horaantii sida la sheegay bishii ina dhaaftay Juun uu ku tegay safar waddankaasi Maraykanka. wararku waxay intaasi ku darayaan in wafdiga Imaaraadku ay dowladda Maraykanka ka codsadeen inay saldhig laga ilaaliyo ammaanka badda cas laga yegleelo Jamhuuriyadda Soomaaliland. warku wuxuu intaa ku daray dalabka saldhigga ay Maraykanku wadahadal in Maraykanku uu wadahadal hore kala yeeshay Jamhuuriyadda Soomaaliland, taasi oo waqtigii hore ee wadahadalka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland ay dalabkan ka wada hadleen laga wada hadlay sidii budcadbadeedda Soomaaliyeed ee caadeysatay inay maraakiibta caalamka hal ka afduubto. inkastoo badda Soomaaliland aan waxba laga afduubin, haddana in halka aynu xuduudda kala leenahay maamul goboleedka Puntland iyo eriyada ay ka dhici jireen afduubyo maraakiib, taasoo ay markaa Maraykanku doonayeen inay ka ilaaliyaan saldhigga ay ka samaysanayaan magaalada Berbera budcadadeeda. balse iminka waxa ku soo kordhay oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu codsi ku hor dhigtay Maraykanka in ammaanka badda cas ee faraha ka sii baxaya ay saldhig Maraykanku uu ka samaysto magaalada Berbere ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. dalabka Imaaraadka Carabtu ay kaga dalbatay Maraykanka ayuu taa Maraykanku kaga jawaabay in ay hore Soomaaliland iyo Maraykanku ka wada hadleen sidii saldhig halkaa looga samayn lahaa xilligaas oo sidaan idiin sheegay uu burcadbadeeda ku jihaysnaa saldhiggaasi. balse iminka ammaanka badda cas ay xusayso codsigan ka yimid dhinaca Imaaraadka Carabta ee uu Maraykanka u bandhigay, waxaa la filayaa dhowaan insha Allah in wadahadallada hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Maraykanku ka wada yeesheen saldhigga in la sii ambaqaado, isla markaana uu Maraykanku saldhig military ka samaysto Jamhuuriyadda Soomaaliland ee agagaarka magaalada Berbera. taasi oo wax badan ka taraysa ammaanka badda cas iyo sidoo kale
سيحوجنتا حركي أمني إسكاشي أمني هرولوجا أنسيحي مريكانكا إنو جمهورية الصومال لان دينع أمنيجا كعاويو أرنتنو آدي آد لو سودو وينيو أو جمهورية الصومال لان رنتي أي حلقان سودو وين دونتو كل بوحين أوغان دونا كوي هنا صاحبنا اتلابي سمال لان قادوا كغيلي تري إلي هالكودي كقاقلين دونا بل سوى حكمة دونا إسورتا أجي هوري إسكو ديان إناي ما القشي قد كد بربرا كوري استاقان حكا قمان كريوائين إسكو ديان إناي حلقي مدار كبربرا إمارات كبلارين إياي سوى سلقو قصم يستو أي حكا قمان كريوائين إناي إسكو ديان هوري استاقان حدنا أي هشيس كي إثيوبيا سمالا كلا سيحانا يعني إن يسرت هاجنا يسكت ضيان كان أي قدم يكو فشل مين لا والله كوحد مقدسي تبوت كلا شو جا وحمر والبا هشيس كويهين هرو مركز تمرد السمالي لان إن هو رست هاجنا ودي أكرتا إنك هل كان يسونا هرو سل دي بيو لقسو جورتي سلديك مريخ كنا مركز سو جورو إن سلديك بدنك سو جوري دهونه تبغى تناهل كا أي وجود دمان دونتو شبوت ده أي نو أنت بدن احترامني وحياة وها وجود بدن أي كقليل نسي شبوت الحوي وحي كلنا وشاي كرا بدك سوقشن مرايكا ككري شينا ككري محل الى هذا ان ان عيد الله لي عيد دونيس ككري بد ايبي بد وحاس يكون نوش طلابه انو قادنيسنا واخ كرايانا واكو اسا او قيلنيا marka bishada reer somali waxaan u sheegayna inay dantooda gartaan ninka en maxaa la yiraahdaa baabulationkiisu uu 500 ku yahay ee jabuuti halka uu ku nool yahay iyo dalka dhani inta uu sheeganaya ay leegtahay gobolka Gabiile ayaa caalamka heshiis la gala oo bad iyo dhul iyo cir wuxuu hayaa kireya inaga baa hadda inta leeg haysanana maalintan u dhaqaaqna dalkeena inaan investment iyo dawladda shay la dhil gareyno inagu baa la isu keen dira dadana qaaqdaas u meenu gurna dadana halkaas meel weligaan taagnaanayna dalyarada waxaan leeyahay adeegsado ee aan politically la socon iyo caalamku sida uu wax u kala macaaso ee uu la yiraahdo ku qeyliya dawlad baa wax umaysa ku qeyliya la yiraahdo meelaha ka qeyliya waxaan leeyahay walaalayaal ama adeerayaal yaan walaalayaal idoon adeerayaal waxaan leeyahay idinka shaqo abuur helaya idinka maxalli opportunity helaya idinka caalamka la jaan qaadaya idinka dalkiina hore u maraya oo dalkan u haraya odayaashan si gaboobay iyo intaan anigu ugu yarahay way idin dhaafi doonaan dalkiino la maal gashaday dalkiino shaqo abuur leh dalkiino opportunity fara badan leh dalkiino baasaboorkiisa maxaa la yiraahdaa caalamka caan ka yahay dalkiino macnitiisa la soo baxay dalkiino shidaalkiisa la soo baxay ayaa adeerayaal u hareeraysan anigu intaa waxaan u qeylinayaa wax iga maqano badani ma jiraan alxamdulillaah rabbil caalamiin waa noolahay oo tal daruuri kama fakaro maxaa la yiraahdaa in meel aan sixir kama fakaro waayo ilaahay baa in nimceeyo inta waan haystaa alxamdulillaah rabbil caalamiin haddana waxaan u dagaalamayaa wax weeye inta u qeylinaya in dhalinyarada kuwa aan dhalay iyo kuwa sii dhaleen iyo kuwa Soomaaliland joogaaba ay dal ay leeyihiin oo Soomaaliland la ila helaan waxaan intaa idin kaga qeyliyaa siyaasiga xun ee sidoo xil diin adeegsada waxaan jecelahay adeerayaal inaad fahantaan qarankan ciidan manaafacaadsanaysa ee maanta anagu isagoon weli aqoonsi gaarin baanu noloshayadii oo dhan ku dhameysanay ilaahay waxaan ka barayaa isagoo aqoonsi leh inaad dhalinyaradiinaasi maanta oo baasaboorkiinu uu macduun yahay
إن إلهي إدين بركيه أو آدم شدال كهشان أو معلن كهشان أو شق كهشان أو عالم إدين كإدين كسهرته أيان إلهي إدين كبرينا كمشاهد كاه نفتي سوهرة إدين كم بإدين هرة كمان تشوجي هجسي عالمي إنه قالوا دون يو أضل كان هرة أمريا إدين كم بإدين شقينا يا بريتو وحلا جاري دون الله يعلم وردلك إلى الشدة آدي آدمان وفر حسناي قلبت خيرية ذهر جيسا دت كتبنا إفر حد يقي قيرض كم وقتي والله آدمان وقيراضي بلاية الله دلك نساء وقروح بدن إذن كوساء جمع يسوع هستا إذن كهرو مركب فكرية إذن كونا كيف فكرية هذا الرجال سائس بدو بنا هذا دلك إذن كاله كإلى شدة كوا قال يا شكل حقيلنا يا الدنيا إيه إني دلكي من الحديث وقعد يجان عدو إذن دمنا يا إله بان إذن كل هالشيء مركع إنه حقيقة هالكذا وبتقنا ولم ما ينان أركين أو ميدان أرق قفرير تبوتيا أو قال يا ش تبوتين دو كل حد ليه هذا السمال لأن ولا أنت هسقر دفاع وسمعين عمر قال لي حكومة دي سنة وسنس ولي قف كهاد ليه قال يا ش تبوتيا يور دلكن ولا له هنا درس كنا ما حين محل إلى هذا يعني في المدى ولا دبس عنا ما عرقتين ما أركي كرتان وحبي كم إذا يسيه وحي كم إذا يسيه إني أديك كل جويان إني كحميان إني كربان إن أنا هرأوس عن إن أنا دول جاهر مرجارين إن أنا يعني يجو قابض داير كحريصنا أنو كل احترامنا أو كل شرفنا أو كل كرامنا أنو دول جاهر بده هذا قل أي واحد شعري ندلك أنت هالك إن لو وياه أو ماشي كبحه إن أنا يجو تقول هذا سينو قول وين إن لو وياه أنو كل احترامنا وحلا يا هذا الرجال دلك إن إله شذا قفكم من سكقفتا يودن كل إحنا ولان نمن كاتر تمية كي ما أدبا إلهي هاي نوبرة كي يونا كنت عايسنا كي ما أدبا إلهي هاي نوبرة كي يو أدر أن كنت عايسنا مسؤولين تنمر والبوحان لنا وحب الشلن دمقة أوكال فقية أوكال قبكة إلالية سياسيين تا iyo rag xisbiyada isku tarta isku jiidanaya waxa siyaasadda isku haysaan iyo waxaad magaranaysaa kursigan waanu ognahay midna waa jecel yahay oo ku dul fadhiyaa wax jecel yahay inuu waligaa fadhiyo midna waa jecel yahay oo uu soo socdo oo qaaq iyo quuq wax kaga dhamaanaysa sidii ku gaari lahaa la yaabi mayno kala riix riixda laakiin waxaan leenahay ka joogowna bulshada inaad wanaagun kula dhaqanto oo ka ilaaliso wax kalaala iyo waxaad u aragtay inay kala dilayaan oo u sinnaato ka shaqeeya ka ka maqanowna warka maxaa la yiraahdaa taageerahaaga ha ka dhaadhicinin meesha dad xun iyo dal xun baa jooga waxaad isku daydaa inaad tiraahdo dad wanaagsan iyo dal wanaagsan baynu haysanahay hoggaanka inagu xumaa inu bedelayna haddaad rabtay inaad wax bedesho waxaanu leenahay guul baynu gaadhaynaa sharaf baynu gaadhaynaa dal wanaagsan baynu leenahay dad wanaagsan baynu nahay maanta intaa khayriyada isugu soo baxday halkaa yani ku baashaalaysay quruxdooda iyo qaayahooda iyo sharaftooda ay muuqatay wax lagu raaxaysto lagu farxayo adeer riyal idinka ayaa farxadda laydin abuuraya idinka ayaa dalka quruxda badan laydin abuuraya idinka opportunity laydin abuuraya idinka shidaalkii macnitiin laydin soo saaraya idinka manaafacadsanaya ilaashada maalinta ay cod noqotana war adeero midkaad doonto jeceshahay aad istiraado kaasa aad codkaaga sii soo turxaan la'aan laakiin inta kale sidaa isugu duubnaada cadowguna mar qurayuu helin meel uu idinka soo dhaco isku duubnimana wax ku noqonaynaa qaran ku noqonaynaa jiritaankeenu ku jirayaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaan leeyahay adeer riyaal الله يدين قرقارو دل كينو نهجرو دد كينو نسيدا هاي سوقدو بنادو فرحضا هاي نوصو كرانا مرو البسور دوية ما انت هادي سلدقا مريكو نيما دو سلدقا كلا فرابضا باي مانا وا اكتهين او واني دين شيقيا واني دكو علينا شبوت دايرة تولا دا هاي طوان ودن باي بد دايرة انت هالاكا كريس امدو لو نعك دقيو ساسو ايغانا نغالا كسوقلا دل كيدي كل ساتا دد كيدي مشارو غسيسا waxa iyo wax ka badan baa la idin la doonayaa horumarka soo dhaweeya
heshiisyada soo dhaweeya, opportunity kasta oo soo baxa soo dhaweeya, isu soo dhawaada idinkuna. Waxaan ku faraxsanahay inaynu qaran qurux badan leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa idaacaddii galabnimo ee Ubaxle Media 24 ee Difaac Qaran. Mar walba wax qarankiina iyo farxaddiina ka turjumaya iga fisha inaan idin niyadsamiyaha iga filina, inaan idin kala dilaha iga filina, inaan qofka xun tilmaamo iga fisha. Laakiin intaan mar kale kulmi doono waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyaha.